shirkadda dahabshiil ayaa agab caafimaad ku wareejisay wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliland sida faahfaahinta warkani uu inoogu soo diray Xamse Dabaari. shirkadda dahabshiil ayaa agab ku wareejinaysa wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland agabkan oo lagaga hortagay xanuunka neefabaarka ee COVID-19. agabkan ayaa kala ahaa 2 gaari oo ambalaasa oo loo diray gobollada Soomaaliland iyo 7 mashiin oo kuwa neefta siiya bukaanada xaaladaha ku jira. labadan ambalaas ayaa loo kala diray magaalada Boorama iyo sidoo kale magaalada Silaasacnood. mas-uul u hadlay shirkadaasi dahabshiil ayaa sidaasi warbaahinta u sheegay. Wuxuu yahay 2020 Toyota Hardtop. sidoo kale waxaan wareejinaynaa 7 mashiin oo ah oxygen concentrators oo ay 5 xabo yihiin kuwa waaweyn, hal xabana ay tahay kuwa dhexe, xabadina ay tahay kuwa yar. qalabkan oo aan ugu talagalnay in laga hawlgalo baahida iyo duruufaha uu keenay xanuunka COVID-19 gobolada Soomaaliland, isla markaana sida wasaaradda caafimaadka ay iyadu ugu jirtay COVID-19 ay u qorsheeyeen in qalabkan laga kala hawlgali doono 1 ambalaas iyo 1 mashiin oo ku oksijiinta oo lageyn doono magaalada Laascaanood gobolka Sool, iyo 1 ambalaas iyo mashiin oksijiina oo lageyn doono magaalada Boorama gobolka Awdal, iyo mashiinada oksijiinta kale oo la kala geyn doono isbitaalada Hargeysa iyo Ceyrigaabo. Fred Abshiil waxay caan ku tahay inay mar walba ka fikirto sida ay wax ugu celin lahayd bulshada Soomaaliyeed guud ahaan meel kasta oo ay imaan Soomaaliya deegaanka aan ka shaqeyno, oo aan mar walba xoog saarno sidaan wax uga qaban lahayn baahiyaha bulshada, haday tahay caafimaadka oo aan wax ka qabano isbitaalada iyo MC-yada. sidoo kale waxay shaqeyneysaa wadaniga ay ku wajineyso labada ambalaas oo aan ahayn kuwii horeeyay ee ay ku deeqdo ama ugu deeqdo wasaaradda caafimaadka ama ay ka qayb qaataan ka hortaga xanuunka COVID-19. waxaa horow jiray oo shirkadu ugu deeqday wasaaradda caafimaadka ambalaas iyo mashiinka lagu baadho COVID-19 oo lageeyey labadaba burco oo baahi badan ka jirtay. kuwana waxay sii xoojinaysaa baahidii ay wasaaradda caafimaadku u qabtay gurmadka iyo ka qayb qaadashada ka hortaga xanuunka COVID-19 iyo howlaha kale ee caafimaadka ee wasaaradda caafimaadku ay soo bulshada. wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland Mahdi Cuslaan Buba ayaa agabkaasi kala wareegay shirkadaasi dahabshiil, waxaana uu xusay in shirkadaasi dahabshiil ay la dareentahay dadkeeda. waxaa noo sharaf iyo reereyn iyo qadarin weyn noo ah inaanu kala wareegno dahabshiil 2 ambalaas oo ah noocii ugu dambeeyey, iyo 7 mashiin oo ah kuwa oksijiinka, kuwan oo loogu talagalay ambalaasyada Boorama iyo Laascaanood oo ay baahiyo badani ka jiraan, oo maxay ahayd dhulkooduna ballaadhan yahay si ay loogu gaadho aqal aqal oo caafimaad sugan oo caafimaad tayale loogu gudbiyo shicibka dhulka degan. sababtu waxay tahay in Boorama waxay ka dabqaadaa ilaa maxay ahayd xadka aynu la leenahay Jabuuti, nimanka kalena waxay ka dabqaadaan ilaa xadka aynu la leenahay Soomaaliya. sidaa daraaddeed yacni baahiyaha wasaaraddu daayada og ayadaana meeshii u daran og ayadaana geenaysa meeshii dee looga baahan yahay. waxaanan uga mahadnaqaynaa isku dareenka aanu isla dareen isku dareenka nahay iyo naxdinta ay ka naxayaan maxay dahabshiil shicibkooda. Xamse Dabaari, RTN TV, Hargeysa.